Subax ka oo 28 jir ah waxa ay subaxnimadii Sabtida ay akhrinaysay war subax telefishinka liraado IBC 24 ee magaalada liraado Katishar bariga dalka India. Saxafiyadan ayaa waxay akhrinaysay war degdeg ah oo ku saabsanaa shil gaari oo dhacay intii warka ay ku jirtay, waxaana ay ka wareysanaysay shilkaasi. Wariyaal goobta gaaray oo faahfaahin ugu bixinaya qaabka ay wax u dhaceen, inkastoo wariyaha la wareysanayay uusan sheegin magacyada saddexda ruux oo shilka ku geeriyooday, ayaa haddana waxay saxaafiyadu ogaatay in shilkaasi uu ka mid yahay dadka ku geeriyooday ninkeeda ama saygeeda. Saxaafiyadan ayaa waxa ay ogaatay kadib markii macluumaadka la siiyey in dadka geeriyooday uu ka mid yahay ninkeeda. Hase yeeshee, waxaa la sheegay in ay warka akhrisay, inkastoo warar ay qoreen qaar ka mid ah warbaahinta dalka India ay ku waramayaan markii ay warka soo xirtay in ay ku haysay istuudiyaha telefishinka ee warka ka akhrinaysay. Daawad yar, intaas ayaan kusoo gabagabeynaynaa warkii telefishinka Somali News oo aan idinkaga soo gudbinaynay istuudiya dhexe. Inta aynu warkan warkiis xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sida ayuu nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.